danka amaanka aad buu sugan yahay haddii la isma caweysan jirin la isdhex mar jirin haddii isku caweysana waa isdhex marna leerasha aad aad bay fiican yihiin sida leerasha lagu suray aad baan isku dhex marna magacayga ishe idris xasan ku nool tuulada baar sanguuni ku dhashay 11 caruur alxamdulillaah leerka ayaa nolol suray habeenkan ku caweysanaa leerasha kubadda cagta bay ku dheelaa ilmaha soolarka nolol suray xagga amniga iyo xagga ganacsiga saameyn bay ku yeesheen tuulada baar sanguuni ganacsiga saameyn waxay u yeesheen haddii waxaan heer jirnay galabti haddana waxaan u yahay xirnaa 5 saaxiibnimo waa la iska fiisaa magacaygu waa Mustaf waxaan ku mahadcelinayaa leerasha nolol suray markii hore waxa maalinta ayaan shaqayn jiray haddana habeen iyo maalin buu waan shaqaa waxa shaqaysay habeenku waxa ii dhib yareysay in aniga aan ka soo baxo reerkeeda biilkooda iyo waalidkeeda wixii aan ku bili lahaa in shaqaanta aan ku keeno taas aad bay ii dhiirigelisay in habeen iyo maalin soolarka aan ku shaqaysto dowladda hayda ay keenay baan in qeyr u rajaynaa leerasha aad ceedka nolol suray magaalada uu nooleeyay aad ceedka quruxda badan magaalada